خدك تلافق وحا كل شيء وسير كأرمها جذها دولة بوتلان محمد عبد الرحمن دمن عاد وأن فاينك ودين يه قرح اسمي دامين هو كذا عاو مجال يجرو مثلا وسير كل شيء بوتلان باستي بس ده وحده ودوا هي هذه أربع ما سنتين هذه أربع ما سنتين وحا وحده يعني وحا شري إن دميه قبل كاي قبل كنوغال iyo nina han jiray taliye hore qaybta booliska faarax garoor la yiraado oo gaari saaran in qof nafti hore ah oo isku nafti haliga oo isku biimeeyay faraxna halkaas uu ka dhacay dhaawac baan ugu qaaday hadda isbitaalka ayay yaaliin gudoomiyaha iyo taliyihii iyo qof asaguna shacab oo jidka maraayay asaguna ku dhaawacmay xaaladoodana hadda gacanta ayaa lagu hayaa waxaan rabnaa inaan saxno in waxaa jira dad social media meelaha ku qoray in uu gudoomiyaha ayay dhintay laakiin xaaladoodu waa degan tahay gacanta ayaan lagu hayaa ilaa idinka soo xarjeenana inay caafimaad doonaan mudana wasir qaraxa dhacay isbidaaminta magaari u ahaa mise qof buu ahaa sida xogta hordhaca sheegaysa waxa weye inuu ahaa qof nafti haliga ah oo isku qarxiyey gudoomiyaha iyo gaarigooda ayuu ku jira meesha qaraxu ka dhacay waa xagee waa barxadda garowe marka xilligaa uu dhacayna waa xilli ma wuxuu dhacay adercaawo fiidkii qiyaasta markay ahayd hal saac iyo xoogaa markay ahayd buu dhacay qaraxu marka ilaahay waxaan ka baryaynaa in gudoomiyaha iyo ragga kaleo ku dhaawacmay ilaahay caafiyo haddii lahayd mana insha allah sidii awalba ka goonay dowladda puntland waxaa la samayn doonaa baaritaan arrintaa la xiriira cid alla ciddii maaragta arrintaas dabada la gashana tallaabooyin baa laga qaadi doonaa haddii lahayn wasir ma jirtaa ilaahay haatan cid loo qabtay qaraxaas adeer hawshaas waa socotaa boliiska ayaana gacanta ku haya bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan arrintan cid kastoo ka feejignaanaada cid kastoo ka dambaysana haddii lahaydno baaritaan baa socda tallaabooyin ayaa la qaadi doonaa haddii lahaydno xaaladda gudoomiyaha iyo taliyihii hore iyo muwaadinka kale ku dhaawacmayna xaaladooduna hadda waa deganta gacanta ayaana lagu hayaa ilaa ka baryana inay caafimaadaan dadkana waxaa laga rabaa in ay waxa wixii ay dareen ay qabaan ama xog ay hayaan ay la wadaagaan booliiska iyo hay-adaha booliiska hay-adaha dowladda ee amniga si markaas ay gacan uga geysato arrimaha baaritaanka la xiriira Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran.